بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك الحميد المجيد. واندي سلامي شعبك الصوماليات من البواد شكتان يقور والبيدي تهي يسوى البواد نوم مغلي سامبا. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. وحن آذيا تعسيتي رايا الله أدريا شعبك كنا القبل واكو سلامي آدبان كو سلامي gobolka hiiraan gaar ahaan magaalada baladweyne aad iyo aad baan ugu taxsiinaya dhibaatooyinka ka dhacday ee ay u geysteen dhagar qabayaashii qawaarishta ahaa ee dadka ku nool shacabka ku nool magaalada baladweyne. Waxaan la qaybsanaynaa tirayada iyo taxsida iyo murugada iyo dhibaatada loo soo maleeyay Xasan iyo kooxdiisu ay u soo maleeyeen. Baan horta taxsi uga dirayaa magaalada baladweyne. Xasan ka horow balaayo ma qabin, dad waxay ahaayeen shabaab iska xoreeyay, dad waxay ahaayeen xurriyad ku nool, dad waxay ahaayeen dantooda u socda. Madaxweynay doorteen, maamul bay samaysteen, calan bay samaysteen, laakiin hadda waxaad moodaa in loo keenay qawaarishtii waay Xasan asaga qawaarishta u shaqeeya. Xasan waa nin u shaqeeya qawaarishta asaga Al-Shabaab. Xasan iska daa Al-Shabaab u la diray asaga Al-Shabaab. Wax daliilo cad baan idii hayaa. Waa kow. Qodobka labaadna wuxuu yahay, waxaan kaga hadli doonaa Puntland oo manhajkeedii ayaduna uu soo galay mowduuca qaniisiinta, ayaduna inaan ka hadlan doonaa hadii Ilaahay yiraahdo, iyo wasiirka waxbarashada Puntland oo nin weyn oo qurba joog ah oo wax badan og. Qurbaha anaga ku nool qaniisiinta iyo dhilooyinkii waa la nacay, qurbaha waa laga nacay. Laakiin waxaad moodaa in halkan markii ay ka shaqeyn waayeen la raray oo loo raray Afrika iyo dalalka Islaamka ah. Soo dhawaada barnaamijka noo sheer garay si gudbiya sheerti iyo laagti komatiguna waa aragt xaggiina wixii aragtidiina ahna hoos noogu reeba oo noo sheega wixii aad danaynaysaan. Runtii waxaan ka hadli doonaa haddii Allaah awood laydmo khasaarihii dhimashada iyo dhaawaca iyo burburka ka soo dhashay qaraxii baladweyne. Xog gaar ana waan idinkaga hayaa iyo qolooyin aan la hadlay oo ayaguna magaalada baladweyne degan, sida kuwa isbitaalada jooga oo ayaguna xiriir la sameeyay ii sheegay dhimashadii dhaawacii. Inkastoo dhaawacu markii hore uu badnaa, laakiin hadda dhimashadu ay soo badanayso oo qof dhaawac ah oo aan dawo haysan oo aan magaalo weyn joogin waa garan kartaa waxa ka soo kordhi kara dhaawaciisa. Dad badan baa hadda dhintay oo dhaawacoodii wuxuu isu beddelay geeri. Waan ka xunnahay, waa shacab Soomaaliyeed, waxaan leenahay Ilaahay Rabbil Caalamiin ka hawu naxariisto, haw booga dhayo insha allahu taala. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah meel walba aad joogtaan iyo goor walba idii tahay si walba aad noo maqlaysaanba. Runtii walaalayaal, anagu shacab Soomaaliyeedka ahaan waan ka xunnahay wixii ka dhacay halkaasi. Aad iyo aad baan uga xunnahay, waxaan aad iyo aad uga xunnahay wixii baladweyne maanta ka dhacay. Baladweyne oo nabad ah, oo aan waxba qabin, oo dadkoodu ay ladan yihiin, maamul samaystay, madaxweyne samaystay, ayaa la yidhi Xasan baa la soo dhaweynaya. Xasan rakaabkiisa xun, waxa uu wataa wax xun ah, dadka la socdaan dad wanaagsan ahayn. Xasan rakaabkiisi ayaa dhibaateeyay reer baladweyne. Rakaabka Xasan waa kuma? Waa Mahad Salaad, waa Fiqi, waa Alqabyaala, waa ninkaliyaado Cabdulaahi Jaamac, ninkaliyaado wasiirka gaashaaniga ah. Dadka noocaasa ayaa reer baladweyne dhibaato u geystay. Baladweyne waa magaalo degan, waa magaalo nabadeed, waa magaalo ka soo kabanaysa colaadihii sokeeya ee dhacay. Laakiin waxaa dhibaato ku noqday kuwii dhiig cabayaasha ahaa ee qaraxyada xamar soo gelin jiray, ee ayagu xasaanada xildhibaannimo wata xamar soo gelin jiray qaraxyada. Waxaa ka mid ah Mahad Salaad baa ka mid ah, Odewaya baa ka mid ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka mid ah. Ayagoo xildhibaanno ah ayay waxay soo gelin jireen qaraxyada Muqdisho. Kuwaasi ayaa maanta ka shaqeynaya dhibaatooyinka dadka lagu hayo iyo dhibaatooyinka dadka loo geystay. Marka runtii waxaan leenahay waan ka xunnahay reer baladweyne wixii ku dhacay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ah ha u boogadhayo, Ilaahay isaga dadkiisa u boogadhayi kara. Laakiin anagu waxaan hoga tusaalaynaynaa baladweyne siday ahaan jirtay iyo siday maanta tahay.
حسن لوغوما هورين بلدويني سفر كي وحسن بلدويني كتغي اي رير بلدويني اتصدين سفر كاسيو اها سفر ديبن دابيا سفر كاسيو اها سفر لباتكو اح تدك ديگانك كنو رنتي وحان وحسوسنا ايضو الشباب وهلكي هلغن كو كبلوذي بلدويني وهلغن كي لغوشي فيي قواريشتا ماش وكبلوذي بلدويني هايت dadkii dhidabada uu aasay xawaadle iyo waxay ahaayeen ee gaal jacal iyo dadka degan gobolka Hiiraan ayay ahaayeen ayagoo la gumeysto oo gabdhahoodi la gumeeyay godobyo godobyadii gabdhaha lagu wasaayay meel walba ay yalaan oo loo diiday inay meedkoodi aastaan oo sharafkoodi iyo cirdigoodi iyo karaamadoodi lagu ciyaaray ayay diideen waana ugu hambalyeynaya inay diidan oo ay yiraahdaan ma yeelayno gumeysi waan ugu hambalyeynaya ee ragga sidaas aha ee diriray ee diiday in la gumeysto ayaa maanta guriyahoodii lagu gooyay fursad baa lagu helay waayo halganka meeshu ka bilowday buu aha al shabaab dadkii ugu horeeyay la dirira ee hawiye ah waxay ahaayeen nimankaasi ahaayeen magaranaysa marka walaalayaal runtii waxaan aad iyo aad marna aan u soo dhaweynayn wixii maanta ka dhacay magaaladaasi ee aha dhibaatada ku aha أنا بي إسوغو خوصو نقنايا وخوصو نقنايا لايفان كجرا وحير إسوك ماركا رونتي دادك عناغو سيدا سوءوغين أيضو الشباب عن لا ديررين حسنية كوحد سو شباب لما ديررين هادي شباب لا ديررين ولي ماشي بالا جوغا قل مدوك بو حسن جوغا نول شباب لغا قبصادي لما هايو شباب نول لغا قبصادي مايسان أنوغو معرك نول شباب لغا قبصادي معركين نول شباب أوليهي معرك oo leeyahay dawladda federaalka dhulkaas qabsatay shabaab baa dhulka laga qabsaday ciidankii baa jooga ee hadii ay ku rooyahay ciidankii dawladda la geeyay ee dadkii dib u dajin baa loo sameeyay dadkii magaalada deganaa ee ka qaxay dib u dajin baa loo sameeyay waa la wanaajiyay wali ma maqashan magaranaysa marka runtii waxaan leeyahay meeshaasi dawlad ma jirto dadka Soomaaliyeedna in lagu laayaal raa marka waxaan leeyahay cid walba oo Soomaali ah oo maanta baladweyne wixii ka dhacay dadka Soomaaliyeed oga naxaysa ama oga turaysa way ogaan kartaa in uu aha qaraxasi qarax qorsheysan in uu aha qarax la Soomaaligay ha halo anabay life baan ku jiraa isugu ku soo noqonayaa ee baladweyne ba qarax weyn ka dhacay oo dad badan ay ku dhinteen oo aan ka hadlaaya ma faahfaahin inna lillahi marka dhibaato maanta ha dhibaato xoog la ka dhacday baladweyne dad badan baa lagu laayay life ba hada life ta iga soo dirtay haye life aan ku soo diraya haye okay haye dhibaato xoog la ayaa ka dhacday halkaas dad badan baa la laayay oo la dhibaateeyay marka waxaan leenahay Xasan iyo kooxdiisa isku raranka ah uma aysan tagin ayagu inay halkaasii wax maslaxad ah iyo wax dan dad Soomaaliyeed inay qabtaan uma aysan tagin dagaalka sidiisu u socdaa Al-Shabaab deegaanadeedii bay joogtaa Xasanna deegaankii shalay uu ka tagay buu joogaa galmudug uu joogaa maanta wuxuu tagay Djibouti asagay Ismaaciil Horba is wareystay waxa la yiraahdaa dagaalka xagee maraya wali meeshii baan joognaa yiri wali waxaan joognaa buu yiri isla galmudug baan joognaa marka dadka Soomaalida in been loo sheego liyaado ee Al-Shabaab baan la dirreynaa qawaarij baan la dirreynaa caalamka lacag looga qaato bilyan dollar la qaato oo dadka Soomaaliyeedna la laayo anigu waan ka tacsiinayaa reer baladweyne wixii ku dhacay waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu xumahay wixii reer baladweyne ku dhacay maanta waxay ahayd wax aan dadka Soomaaliyeed iyo ifafaale wanaagsan muujinayn bay ahayd in baladweyne dhaawaca inta leeg iyo dhibaatooyinka inta leeg in la geysto runtii waxay ahayd jariimo weyn bay ahayd baladweyne ayadoo ladan oo aan dhibaato qabin oo aan buuq ku jirin ba Xasan iyo kooxdiisa baladweyne tagay marka runtii waxaan aad iyo aad u la yaabanahay in magaalada ladnayd oo waxba aan qabin oo kasoo kabanaysa waana meeshu halganka ka bilowday
wixii maanta ka dhacay qaraxii weynaa ee dhacay ee gaarigii aan dhameedlaha ahaa iyo dadka Soomaaliyeed ee waliba reer baladweyne waa dad jacel inay isdifaacaan waa dad jacel inay guriyahooda ilaashadaan hawiyaha kale waxay uga fiican yihiin xawaadlo waa dadkii halganka bilaabay dagaalamay al-shabaab meel iska saaray bay ahaayeen marka maanta in al-shabaab الشباب دولتي الشباب مختار روبو الشباب وزيركي غاشانيغا الشباب مهات سلاط الشباب فقي الشباب مقرسة دولتي الشباب مركا ميل دولتي الشباب اي تهي مركا الا اذا مدحويني هي ما ودنا مدحويني هدي الله وضو ده مدحويني جروب كي سوى شباب كوحديسي وشباب وي وضو صحلان دات كان وزير رضوه iyo kuwa xilbanaanada waa iyo kuwa agaasimayaasha waa iyo kuwa asagu daljir iyo daam jadiid ba shabaab ah hawiye boqolkiiba 90 waa shabaab ya oran kara ma aha beesha hawiye boqolkiiba 90 waa shabaab ogow hada gabdhahoodi iyo hooyooyinkoodi iyo aabayaashoodiba dayac bay ku nool yihiin gabdhahoodi meel cidla aba lagu xareystay gabdha iyo garoobaa loo kala saacay waxa liidi qolkaasna garoobada loogu dhigaa lagu baraa diinta ee qolkaana gabdhaha diinta lagu baraa waa hawiye waxaas ay ku dhacayaan gabar kale oo Soomaaliyeed kuma dhacayso dadkii noocaas ahaa oo gabdhahoodi sida loo galay oo sharafkoodi iyo cirdigoodi lagu ciyaaray islaan boqol jir ah baa la kufsaday masaajid Cali Guduud iyo Moqokori iyo magaranaysa lagu kufsaday oo fayl laga galay Al-Shabaab baa saa u galaysa magaranaysa marka walaalayaal way diideen way ka dagaalameen xawaadle xawaadle waa cid kaliya hawiye ah oo iska dhicin karta al-shabaab hawiyaha kale ayaga al-shabaab u badan boqolkiiba 90 marka runtii waxaan leenahay al-shabaab kayse bashiir waa ku salaamay aad baan ku salaamay kayse boqor waa ku salaamay aad iyo aad baan ku salaamay marka hawiye haday wax iska difaacayaan maanta shabaab gurigoodii buu joogaa magac dawladeed ay ku gabadeen hubkii dawladda la qaaday miisaaniyadii dawladda la qaaday lacagaha loo dawarsii tagay caalamka waxa la yiri dagaal al-shabaab aan ku jirnaa saan lacag bilaash ah u helno magaraysa caalamkii baa loo dawarsii tagay waxa la yiri dawladda dagaal bay ku jirtaa al-shabaab bay dagaal ku jirtaa aw dawladda dagaal ka shabaab ku jirtaa aw dawladdu meel ay qabsatay ma haysan meel la leeyahay halkaan shabaab baa laga qabsaday dawladda qabsatay maamul bay ka sameysay gudoomiyada degmay dooratay iskuulay u dhistay MCH bay u furtay ma haysan ma jiraan marba meel bay u guuraan mar cadaaday joogaan mar dhuuso mareeb bay joogaan mar qaybna xamar bay joogtaa waa show off igu sawir halkaan shir ku qabsanayna halkaan aan tageyna halkaan aan ka baxayna kan isqarxinaya waa hawiye kan fuudeynaya waa hawiye kan hubka u soo qaaday waa hawiye kan dagaalka kula jira waa hawiye that same waa hal reer oo ayagu boqol shaati sameystay oo iska dhigay qaybna xagga shaqo geliyay qaybna xagga u shaqo geliyay.